guddiga gurmadka caafimaadka ee gobolka Cayn ayaa xalay munaasabad ballaaran ku qabtay gudaha magaalada Buuhoodle iyagoo ka hadlay waxqabadkoodii sidii qarashaadka u soo galay iyo qaabkii ay u bixiyeen iyagoo si hufan uga xisaabtamay muddadii ay shaqadaasi gurmadka caafimaadka ee gobolka Cayn hayeen mas'uuliyiinta hadalka kala dambeeyay ayaa saada ugu nuxnuxsaday in sidii ugu habboonaa ay u maamuleen qarashkii soo galay isla markaana ay wajaheen hawlo adag oo ay ahayd in si adag loo wajaho وكون مسؤولين تو هذا الكوكل الدنبيي قوبها قدروا كأنت قاسية قدار كأو كمد يحي داو بيو شلال إيا قرب بوفن حرارا قرارو بيال سرمان عروين دلالو سول جوبتو آقاك فرچنو مرقان قو تيغالي بريف فيه إيا ترمالو قدروا وحاولوا دياريين سيدي سولي oo laga sameeyay xarumaha barakacayaasha maadaama ay gudiga la tacaalaysay xanuunkan sidii loo joojin lahaa samad maxamed yuusuf jaamac tigay oo wakiil ka ahaa samafalayaashan hoos ku qoran ardayda wax ka barata hindiya hyderabad puntland samafalayaal qurbajoog ah samafalayaal daljoog ah shirkadda dawada shaafici gaalkacayo shirkadda daawada guryasamo shirkadda daawada towba boosaaso shirkadda daawada hormuud ciidanka kamaandoosta puntland wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda puntland xidmadka gargaarka degdega ah ee gobolka mudug shadaha biyaha hubaal shifo alraxma aquasaf jaamacadda culunta caafimaadka oo soo dirtay laba shaqaale caafimaad dowladda federaalka soomaaliya dowlad deegaanka soomaalida etoobiya wasaaradda caafimaadka somaliland wasaaradda caafimaadka puntland maamulka khaatumo hay-adda gurmad somali relief oo uu wakiil ka yahay sheekh saciid axmed cabar wasiirka caafimaadka somaliland doctor salmaan ciise axmed khaar guriga hantida ee dhakhtarka ah ee baahida intaa la eg daboolay aad iyo aad baan isaga nagu mahadcelinaynaa oo midda labaad waa inaan mar labaad siinaa ahmiyadooda koowaad dhakhaatiirta ka timi halkiisa iyo dr maxamed suleymaan ismaaciil xaqiiqda waxay ahayd dhakhaatiirtii ugu horreysay ee la falgala cudurka ilaa iyo haddana weli gacmaha kula jira kalkaal hospital iyo shaqaalihiisa isaguna stiil dawaalo isugu waa cusbitaal deegaanka oo shaqaynaya waxaa isugu keen yimid maraykan etoobiya soomaali kala googoonayd carab dad badan baa halka yimid sayn ognahay cid walba iyadoo balaastaaf ayay magaalada ka dhex marisay waan u mahadcelinaynaa kalsooni baan noo haynaa waan noo ducaynaynaa ilaahay subxaana wa tacaala haydin barakeeya si kastaba ha ahaatee guddida gurmadka caafimaadka ee gobolka Cayn ayaa ka soo dhalaalay howlahooda shaqo iyaga u babacdhiga howlo adag oo xilli adag ku soo beegmay axmed maxamed nadiif kalsan tv buuhoodle